toddobaadkan gudihiisa dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa sii daysay waraaq casuumaadda oo ku socota maamul goboleedyada ilaa iyo shan oo ka mid ah kuwa hoos yimaada dowladda federaalka inkastooo dadka qaarkii ay saluug ka muujiyeen maamulka curdunka ee lagu magacabo khaatuma state s c oo aan casuumaadaasi hogaamiyaha maamulka lagu darin hase ahaatee dowladda federaalk soomaaliya markii ay dirtay casuumaadda dowlad goboleedyada shanta ah durubadiiba waxaa gaashaanka u daruuray puntland oo horay doodeedii usoo socotay iminka warbaahinta shabeelle oo la xihiirtay dhinacyada dowlad goboleedyada afarta ah ee kale ah galmudug hir shabeelle koonfur galbeed iyo jubbaland ayaa qaarkood aynu ka hedlay xog cusub oo ku saabsan in dowlad goboleedyada qaar aannu ka soo qeybgeli doonin shirkan madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya ee madasha wada tashiga qaran kuna casuumay dowlad goboleedyada labada maamul ee kale ah koonfur galbeed ee soomaaliya iyo sidoo kale jubbaland oo hogaamiyaashooda beryihii ugu dambeeya isaga dabalaalaabanayay waddamada dariska ee kale ah kenya iyo etoobiya ayaa iminka bixiyey cudurdaar ay ku sheegayaan in jadwalka xilliga shirka uu dhacaya oo ah labaatanka bishan aanay u saamey xelin kasoo qaybgalka sabab ay ku sheegeen in wakhtiga ay mashquulsan yihiin balse xog kalootaa ka duwan oo aynu hella ayaa tibaaxaysaa in dowlad goboleedyada oo saluug ka muujiyay meelmarinta wax kabeddelka dastuurka bishii hore ilaa iyo xilligan ay ka gaabinayaan la shaqeynta dowladda federaalk ee soomaaliya walow aysan bareerahooda dibadda -di u soo saarin shirka ayay u badan tahay inuu dib kaga dhaco waqhtiga uu doonayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud inuu la qaato madaxda dowlad goboleedyada afarta ah aynu ka hadleyno dowlada federaalka iyo maamul goboleedyada ayaanun shirin muddo ka badan sideed bilood waxaana loo soobeeyey in ay jiraan arrima isku diidan yihiin dhinacyada shirkii ugu dambeeyey ee dhacay laba kun saddex iyo labaatan bishii may ee dowladda federaalka iyo afarta maamul ee kale ah hirshabeelle galmudug koonfur galbeed iyo jubbaland qodobadii ka soo baxay ee taabanayay masiirka ummadan soomaaliyeed ayaa qaarkood lagu biiriyey dastuurka la dhammaystiray waxaana ka mid ah nooca doorashada ee dalka haykalka ama habka dawladeed da ee soomaaliya oo isbeddel lagu sameeyey iyo xeebka ama jegada ra-iisul wasaaraha oo meesha laga saaray waxaana doodka dhalatay taasi markii la dhammaystiray dastuurku ay gaartay in maamulka puntland uu ku dhawaaqo soomaaliya inteeda kale in ay ka go-een halka siyaasiyiinta oo ay u badan yihiin madaxdii hore ee waddanka iyana ay sheegeen in dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee lagu wada joogay أي كبو داي أشي دانتي قاريغان أيا عمرقيقى إلا قيب صدي اللي دي سنو ويقو <applause> النقطة الله يليها آن مكانك وعد هدي أضبطي بدوي بفيا عنتاي قاريغا أيا هلكن إيدي بي اللي دي سنو وفين بوي فيري أوليد قاريغا a ku shubay <muchos> olyamaba ku jiroliyooyinkan hadda socdo haddaan anaga makaanig nahay aadaan uga waraarna oo imaratis oil mi isticmaashid miamarats oilol aan ahaynaarig agaa k